ديك ديكتورو. بسم الله الرحمن الرحيم. إلهي هلا قعب صدق نبي محمد هلا وسلم سنة عصبين وقال لي سنة كعصب خيرك سأل الله ينسيه شارك سنة الله هنا كدو شقوين بدن بينه يا الله شقوين كرا هنا كب أحد بدنا كب اللارن وعلى ربع شقادة إنه هنا شقاق سب أحد وين قصب باللارن إنه وجود من هذه الأهل سنة كيو خير ماشي رجعنا سنة كان كم إنه كج كج من وقاك سيا واحد إنه الله شقى إنه وسارة بدن وهي كم تا وسارة أمن يقول إنه وين كتر سنة هاي وسارة دكذا وسارة جناس سعادة كلوميسي سعادة مالية سعادة عافية كراشة غيمة يدور كوي رامنا نعم أما أمير بحشة تليوه سرقات استقيدة كبليسك يتيين تيس هداي تابرة تهي هداي دشبيني تهي هداي واحد برشات تهي هداي كورسوي اللو ديرة تهي وحيا لها سوى نمبع إلى سوى هداي الله إدمه وتليوه وأمر كبحشي دهراء نكاهي نيد دكاتة magacay waa maxamed jaa maxamed waxaan ka mid ah ardayda ka baxday jaamacadda dalka ku yaala waxaan ahay kormeere saddexaad ka tirsan ciidanka booliska dawladda Puntland waxaan ka mid ahay saliga dekedda magaalada Boosaaso waxaan bartay kulliyadda engineeringka waliba civil engineering waxaan ka baxay 2 sano koor waxaan hadda ku shaqeeyaa boolisnimo tani waxay suulinaysaa dhaqankii ahaa ciidanka booliska waxaa gala dad aan ku fiicnaan anigu waxaan ahay ardayda ka baxday jaamacadda dalka ku yaala waxaan kula tirinayaa dhalinyarada ila midka ah ee jaamacadaha ka baxa inay ku soo biiraan booliska ugu shaqeeyaan si nadiif ah waxaa loo tartamayaa saldhig saldhig saldhigba saldhig buu iska reebayaa waxaan rabnaa inaan noqono saldhig oo horeeya hadday amniga tahay hadday tahay soo xareynta ciidanka soo xareynta cashuuraha hadday tahay dishibiriinka hadday tahay kala dambeynta iyo amar qaadashada waxaa la rabaa inuu number 1 galo ayna number 2 iyo number 2 iyo number 3 minda ayna noqon hadii Allaah idmo oo saligaan oo saliga budlaan oo dhambirimay u qaata noqdo hadii la hadmo soo saad diyaar ma ahin sida hadba idinku u diyaar garowdaan weeye sida aynu birimiyada ku heli lahayn sida aynu saliga kale u dhaafin lahayn hadii Allaah idmo arrimaha soo dhanba inoo yaala waxaanu ku talagalaynaa hadii la hadmo shaqo meel kasta oo la ka dira police baynaa inaanu aadno hadii Allaah idmo waxa laga yaabo inaan dawaan gelinta raacnaho dadka kala saxno aynu gardafuu iyo gobolka inuu ku dameeyo aynu aadno inuu magaalada ka shaqo galo
iyadoo ay ino taalo takhliiso xareenta iyo amniga suugida hore aynu ka haynay dakeeda boosaasood. Allahu akbar! Allahu akbar! Wabillahi tawfiq.